إن waxaa ka mid ah qofka oo miisaankiisu aad u buuran yahay taasna waa khatar wadnaha waxaa ka mid ah dadka aan inactive ka aan socon ee fadhiya cuna caba seexda aan wax activity sameyn taasna khatar ayaa ku tahay managementiga guud ahaan marka laga hadlayo heart attack ama wadnistaag waa matter of minutes waxa la yiraahdaa golden hours baa ku jira saacado dahabi ah hadii uu qofku dhaafo saacadaha wax badan oo laga qaban karaya ma jirto toddobaadkii hadduu qofku maalin walba uu 30 daqiiqo socdo 20 ilaa 30 daqiiqo wuxuu ka hortagaa xanuunada wadnaha ku dhaca Ramadaan Kariim magacaygu waa Dr. Idris Xasan Daahir waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta wadnaha takhasuska wadnaha maanta waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo wacyigelinta caafimaadka ee TV-ga codka Bariga Afrika in xanuunka aan maanta ka warrami doona waxa weeyaan haratagga waxa afka qalal lagu yiraahdo ama wadne istaagga ama xinjirta daboosha xididada wadnaha inta aanan hadaba gelin xanuunkan waxaan jecelahay inaan ka warramo horta wadnaha iyo shaqooyinkiisa in wadnuhu waa xubin aad iyo aad u muhiim ah jirka bini'aadamka xubintaasi oo shaqadeeda lagu tilmaamo pumping of the blood inay dhiigga pumpgareyso dhammaan xubnaha jirkeenu waxay u baahan yihiin dhiig dhiiggaas oo wata nafaqadii iyo oxygen-tii haddii ay waayaan nafaqadii ama oxygen-ta dhiigga ku jirta xubintaasi ama unugaasi wuu dhimanayaa haddii aan hore looga gaarin haddaba shaqada noocaas ah waxay noo qabtaa wadnaha wadnuhu waxa la yiraahdaa wuxuu soo bilaabay shaqada qofku isagoo aan dhalan waxaana la tilmaamaa inuu shaqada bilaabay qofku isagoo caloosha ku jira shan wiig oo keliya taa ilmaha yar marka uu samaysmayo isagoon xubnaha kale inaan samaysmayn waxaana la yiraahdaa shaqada wuxuu wadayaa ilaa uu qofku dhimanayo inagu iskama warqabno laakiin inta badan wadnaheenu wuxuu qaraacaa maalintii in ka fara badan 100,000 oo jeer taasi waa mahad ilaahay haddaba muxuu yahay wadne istaagu haddii aan ka warramo definition ahaan ama qeexitaanka wadne istaagu waxa weeyaan marka ay mid ama in ka badan xididada wadnaha waraabiya ay xidhmaan taasoo ay xidhayso xinjirta ay xidhayso xinjirtaas oo ka samaysan cholesterol wax loo yaqaan plaque marka uu xidhmo intii uu waraabinayay jirka ayaa dhimanaysa shaqadiina joojinaysa epidemiologically ama adduunka sidoo ugu baahsan yahay haddaynu wax yar ka tilmaamno waxa la yiraahdaa wadne istaagu ama heart attack waa xanuunka kaliyata ee ugu fara badan dhimashadiisu adduunka oo dhan ama waa number cause of one deathka leading cause of deathka weeyaan adduunka marka la eego dhammaan xanuunada oo dhan isaga ah dilaaga koowaad ee qofka dila haddaan imika WHO eegto hay-addan adduunka u qaabilsan caafimaadka statisticska ay samayso xanuunada wadnaha iyo xididada ee cardiovascular disease-ka la yidhaahdo sanadka keliyata waxaa u dhintaa 17.9 milyan oo qof nacam in ku dhow 18 milyan oo qof ayaa u dhinta halka waxaad ka arkaysaa baaxadda uu leeyahay xanuunkani sababtaas ayaa maanta keentay inaanu ka hadalno wacyigelinta taas oo aan ku filnayn barnaamij iyo dhowr barnaamijba haddaba waxaa jira risk factors wax la yiraahdo ama qofka waxyaaba u nugleynaya inuu ku dhaco xanuunadan waxaa ka mid ah kuwaas kow qofka tubaakada qeejiya nooc ay doontaa noqoto ama sigaar ha noqoto ama ha noqoto shiishada waxaan la yiraahdo ama buuriga laftigiisa ay soomaalidu cunto waxyaabahaas dhan waa tubaakada nooc kasta ay noqotaa khatarta aad MI ugu geli kartaa ama heart attack ama wadne istaag way kordhaysaa laba waxaa ka mid ah khatarta wax laga qaban karayo waxaa ka mid ah qofka oo miisaankiisu aad u buuran yahay taasna waa khatar wadnaha waxaa ka mid ah dadka aan inactive ka aan socon ee fadhiya cuna caba seexda aan wax activity sameyn taasna khatar ayaa ku tahay waxaa khatar aad u weyna dadka macaanka la nool dadka dhiig karka la nool dadka cholesterol qaba
رمان حنو ندا صور لان انتان شاك نوحا لرا modifiable risk factors اما وا خطرو وح لغا قبان كريو هدو يوقف كو كد دالو وحكا قبان كرو واحد جرا risk factors اما خطر اما وقف كا وح خطر وان وح بكا قبان كريو انت بنوحا لرا دا حنو كاني قف كاستمر كو دا ديسو سيو كردو خطر تا قلو دا هاي نظهارة تا قود عانا ويكفر بدانسو وحانا لتنو اما رقع شان يفرتن شير مركي قاعدان يوحي كويني خطر وحي يقول جيران إنا كودعو هدي علامتهان هدي لسعودان حان نادان كلا دو مركا يقو حلالة دا إلا إيو شان يكونتن شير يوحي كويني لكن إما كوحي نارقنا دالين يري يري ير أو كودعيا تاسو يقو عان تهي إن عبيد سيقاركا إن دروغوين كاقار سيدا أنفتيمينيسكا كوكو كوكيتا كوكينيسكا قاد كلفتيسا إن فردك فربدان بورنات فربدان رن يرادو كودع دا لما هو حياباسي واميد كيني كارتا ايج كا إساقو يار إنا كودعي كارتو لكن ريس فاكتر كوغوين واحويان ايج كماركو سيوين هادو رقو شاني أفرتان كوين هادو دو ماركنا شاني كونتان واخطر إذن ستيقى دادك بلاكيس كي إنديانيس كي إنت بادان حالا يرادا دادك مدوغا ويغو خطر بدين دادك عدان كا ستاتيستيكيس كي مارك لسمي أما إحسايات كا واحا كلاو كميدا إن family history هدي ورير كينو ولا لا أما والدك أما أويدا هيقول أنت وأن حنونك خطر واحد يقول لا هذا هيا ذقنا وجهت تأين هذا ذقنا وأن حنونك وخود عكرا مركز ساعة نشجعنا حنا ذا قارنا ريس فاكتورز كا أما وحياة حلاك كلا صار كرا قار وحلاقة قبنا كرا سيدا ديكر كا معانك كلاسترشا بورنتانك سعد لأنت وحياة حسوا وحلاقة قبنا كرا كون كلا وقار وحلا أنا لقى قبنا كرا سيدا دا ديو كرا دا إن الميل تهاي إن أدمدو تهي family history إن هيستريات كل هذه حاجة family جينا كواسنا وقارن وحبل لقى قبنا كرا هدي أنا وياك هذا بقطعنا على مدى محل وكرتها على مدى حل وكرتها وح قوي إنه قف قدر ما حنون أنت هلابتها حنون كاسي وحلا يلا ذا وحلا وقح يقرا قفك وحنون أنقف كتلمام كرين فرق أنا كتلمام كرين حنون كبهسن لاب تاردن لبا حنون كاسي ما أها وحنون أنت بدن ماكو حنون كحلقة كقبطها باهية أو حكسي باهي كريا قعنت بديح أنت جربك أنت دانك يكف باهي كريا حتى قعنت مديك بوتيك كريا مركها دي اللي سكو أركو حنون آد أه وقف كهرة آنو قبان هرة إن مدة دير حينيا وانت بدن حنا ذاك هلا لباتن دقية إن كفر بدن حينيا حنون كاسي ولا مودي وقف كي إن سبب كي سلو عددني يا ووضني سأدو حنونيا إن وعلامة دقوين إلا جش كي كرا إنه قف كني ودني استاكل دعين أما حديده وضنه حرين علامة ذاك هلا يلا سعان كريا علامة ذاك لو حلك كم إذا إنه قفكم ديدتين هاي يلا لقو يمتقينو سمايا نفتور إنه سمايو نقص كونه قبطه لمن علامتها حلال هذا هو typical signs of MI أما علامتها أقار كأ ونستاجع واحد ترى سدح جروب أضطر كمذا أما كوحد أضطر كمذا وعلامتها لاب حنون كائن شيء إنها أنا كود عن تبعا أضطر واحد كمذا أضطر كأذ كواوين واحد كمذا دمركا يدك معان كلا لمان دت كاسي وح لقي يابا علامتها إن شو شيء جيني إن أنا يعلن علامتها يجوا يعلن كريان وح كم إذا إنه قف كقولي ما تو دال فربدن تبعان فربدن إن هيراك فربدن نقص قوة قبنا عيا إن يلا لجودي يمتك يديد كي علامتها سال قي يابا إنه كويش وح لدا تمر كبقول كيبا صتا أما صدح مالاضو ملك ليته أيلا بحنون كيان حيشة دت كمعان كا يديد كي وين نوع نوعه مكو وي غودن بيي دات كانو يميد لا تتوقف او يميد او هرغيسه يي برعبه لايغا سو شيغاي ماي لهين علامادها ام اي غا اما تشسبينكا اما لاب حنونتا ماركا وا اتيبيكال ساينس با لا كواس سيبا قف كان لغو اوغان كاريا حتما هادينو كشيكينو سيده لغو اوغان كاريو وحا ويان كو قفكا حالادها خطرتا اوغو جيرا سينو سو شيغني داتكي ديكر كالا معان كالا هدا اها كولسترول شو دوك حسن تهاي إن قاد كي سيجار كي وحيابها عنا نعمو كو أدو خطر تاولي هاي وعلامات كومو جنسا
laba inuu calaamadahay lab xanuuntii dhididkii aad ku aragto matagi lab xanuuntii aad ka ee dhinaca bidixda iyo misiin xaga shoulderka ama garabka qabaneysa calaamadaha aad aragto waa mid lagu ogaan karo in waxan yahay heart attack number 2 waa in qofka laga qaado sawirka wadnaha sawirka waxa la yiraahdaa EKG ama ECG kaasoo muujinaya in xididdada wadnuhu ay xiran yihiin qodobka saddexaad ee lagu ogaan karaa waxa weeyaan in dhiigga laga qaado dhiigga laga qaaday waxa ugu muhiimsan dhiig la yiraahdo troponin iyo CKMB ee dhiiggaas hadii kacsan yihiin marka qofku xanuunka leeyahay iyadana waa mid kale lagu ogaan karaa dhamaan calaamadahaasi iyo dhiiggaasi waa kuwa lagu diagnose kareeyo ee lagu ogaado waxa marka laga sheekeynayo sidee baa loo daweeyaa heart attack saddex nooc baa loo kala qaadi karaa kow waa waxyaabo loo qaban karo ama adeeg loo furan karo qofka intaanu isbitaalka soo gaarin laba marka uu soo gaaro isbitaalka isbitaalka loo kala qaadiyo isbitaalku miyuu qaban karaa inuu xinjirta ka soo saaro qofka ama halka ku burburiyo iyo mise isbitaal maaha ku burburiyo hadaba managementiga guud ahaan marka laga hadlayo heart attack ama wadne istaaga waa matter of minutes waxa la yiraahdaa golden hours baa ku jira saacado dahabiya haddii uu qofku dhaafo saacadaha wax badan oo laga qaban karaya ma jirto waqtiga ugu fiican ee qofku marka wadne istaag ku dhaco ama xididada wadnihiisu ay xidhmaan waxaa la yiraahdaa waa in laba saacadood gudaheed cusbitaalka uu ku soo gaadhaa shaybaarka lagaga qaadaa dawadii uu ku helaa xinjirtii lagu baabiya waqtiga ugu fiican waa labada saacadood haddii aanu labada saacadood soo dhaafo qofka still xinjirta waa laga sii baabin karayaa 48 saacadood ilaa 48 saacadood mararka qaar haddii uu qofku calaamadihii uu leeyahay heart attack oo calaamadihii chest painkii ama lab xanuunkii dhididkii xanuunkii aanu soo sheegnay calaamadihii uu leeyahay intaa waa laga sii daaweyn karaa hadaba fariinteeda halkan ka gudbinaya waxa weeyaan haddii aynu aragno qof calaamadaha leh waxa wanaagsan in sida ugu dhaqsaa badan xarun caafimaad oo xagga wadnaha ah qofka loogu soo gudbiyo si qofka hore wax loogu qabto waxaa kale oo fariin muhiima aan u gudbinayaa bahdayda caafimaadka waxaa jirta xanuunkani nooc la yidhahdo inferior MI oo qayb ka mid a wadne istaagani oo aan yeelan calaamadihii aynu sheegaynay inta badanna yeesha calaamadahan inagu naqaano gastriga taas oo ah inuu qofku labxada ka dareemo xanuun fara badan haddaba fariintayda caafimaad ee aan u gudbinayo dadweynaha iyo colleagueskaga ama bahdayda caafimaadkaaba waxa weeyaan waxaa dhacda nooc ka mid a oo xanuunkan oo inferior MI-ga la dhaa ama wadnaha qaybtiisa hoose markuu ku dhaco oo xididada waraabinaya markay xidhmaan calaamaduhu soo muujinaya qofku ma aha calaamadihii tooska ahaa ee naqaanay ee laab xanuuntaha ee dhinaca bidix ay tegayeen waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kula yimaado labxad oo xanuunta yalaalugo iyo matag in badanna la moodo dadku gastri gastriga deetna dawooyin la siiyo qofka laga yaabay xoogaa ama dhowr saacad kadib ba ay ka bado laakiin khatartu waxa weeyaan xididkaas markuu xidhmo intii uu waraabinayay haddii ay dhammaantii wada xidhan yahay waxaa dhici karta inay dhimato mar dhowna complication ay ka dhalato heart failure la yidhaahdo oo muruqa intaa uu waraabinaya ay daciifto deetna weligiiba qofku saa ahaado marka dambe lagula tacaalo dawooyin iyo naqas qabashay waxaas uu yeesho marka waxaa wanaagsan mar kastoo qofka laga shakiyo in hore loogu diro goob caafimaad haddii kalena loo sameeyo kombyuutarka ECG-ga ee wadnaha laga hubiyo lagana rule out gareeyo ama laga saaro inaan waxaan ahayn xanuunkii ahaa MI-ga ama heart attack-ga waayo waxaan aragnaa waddankeena gastriga aad buu fara badan yahay in fara badan oo ka mid a intaan arkayna anigu waxay dadku dad badan oo gastriga ka cabanaya waxay noqdaanba especially dadka waaweyn waxay noqdaan inay heart attack jiro ama xididada wadnuhu ay xidhmaan markuu qofka ku dhaco complication baa laga yaabaa qofku inuu ku dhaco number 1 saddex mid baa dhici karta inuu qofku markaa uu ku dhaco isla markaaba uu dilo oo sudden cardiac death sababo 48 saacadood ee ugu horeeya markuu ku dhaco ilaa 3 shi gudahood inuu ku dilaa dhici karta number 2 haddii aanu dilin qofka waxaa laga yaabaa muruqii uu xididku waraabinayay inuu xidhmo deetana madowaado deetana qalqa uu ku dhinto hadduu markaa ku dhinto waxaa ka dhalanaya xanuun la yidhaahdo heart failure
أما إنه قبش قدي وضنه إيه ها بامبين كا إن مركا ديجيو كده قرسين وياه تركي إيه هات فيلير كاسو كده عام أما إنه خل خل قليه إلكتريسيتي كا أما حبكا قلقل كا دبكا إيه حاجة وضنها تصل إلى أرثمية صدق هذا على مدار با وعلى مدها وكجتي خري قفكا مركا وكده عام هذا بعدين نسوي شغلة إنه يهاي حنوك وجود دلاجة بدنا دونكا استقبال وجهر تي خريا وحلو جهر تي خريا كو إن فعلوا تلابين يمكن صوصها نمبر ون إن النقطة هنا أكتيف أكتيفيتي هنا تسميها صو تسمعني ذو حويا قفكو أنتوا عنا وعبوا إنه صحيح ده شقذنا وقيمة ده قاعدة تنوفر ده تحس خطر بيكون كده أتليس إنه صعدة صعدة تسميها وحلة الماما تطبات كي هذا يوقفكو maalin walba oo 7 daqiiqo socda 20 ilaa 7 daqiiqo wuxuu ka hortagayaa xanuunada wadnaha ku dhaca laba inuu qofku cuno balanced diet ama cunto dheelitiran waxaan uga jeednaa cuntooyinka u khatarta wadnaha waxa kamid ah hilibka shiilan ba kamida hilibkan cas ba kamida cuntooyinka talaagadaha inta badan la gelinayo kuwaas ka mid ah dhamaan cuntooyinkaasi khatar bay ku keenaan xagga wadnaha أنتوين كمهم كهذا قفقو عنا واحد كم إذا هيلب كان عادي نقفقو قاطع واحد كم إذا خطرته نقفقو عنا إنه أنتن بالي إذا عنا سيدا دقيقتي جرو بيكوا إن لما أنتوين كأنه يلعليه صدق واحد كم إذا سيدا لوجرتي كريه إن وقفقو ميسان كوليما وبرما سندرس كمرك ليجيو إنه قفقو شن لاتن لا صوت نعم ميسان فربدا إن أنا قف يالن واحد كم إذا inu sigaarka in ku fogaado hadii lugaag cabeyo haduu soo cabeyna uu joojiyo waxa kamida haduu qofku dhikar ama macaan ama cholesterol leeyahay inuu su'aalo la socdo way dadkeena waxa arkaysa qof macaan le macaankiisu ku kacsan yahay angst controlling muddo dheer markay qofkan waxa keenaysa inuu dhuntii dhig uu socday inay yaraato deetana marka dhaw ay si fudud ay ku xirmi karto markay xinjir yar soo gasho marka dhamaan waxyaabaha aan soo sheegno dhani waa waxyaabaha lagu goorti karo inuu xanuun kan ku dhaco waxaan ku soo gabagabeynayaa rabadaanta iyo xanuun kan halataaga inta badan guud ahaan marka la sheegay xanada wadnaha ku dhacay xididada waxa la yiraahdaa fasinku ama soonku kortag buu sameeyaa waayo wuxuu sameynayaa inuu miisaankiisa yareeyo inuu diabetic ama hypertension-ki control ku sameeyo sad raadid imma ka waxa jira research farabadan ama study badan oo adduunka laga sameeyay kuwaas oo dadka ku boorinaya waxay imka la yiraahdo intermittent fasting inuu qofku soomo oo soonkaasi uu ka hortag u sameeyo su'aalo farabadan oo la soo weydiiyo baada caafimaadka waxa kamid ah qofku wadna xanuunka ma soo karaya taas waxaan kaga jawaabaynaa qofku waxay ku xiran tahay xaaladiisa iyo xaaladu marayo waxaan wanaagsan inaad qofka uu u tago dhaqtarkiisa waliba dhaqtar xagga wadnaha duu xanuun qabo qodobka ugu muhiimsan ee kula boorinna waxa weyn ka inaanu daweynkiisa aanu joojin laba inaanu daweynkiisa aanu saagsaagin hadii uu soomayo inta badan uu qaato waqtigii uu u bedelo waqtigan habeenkii suxuurtii iyo afurkii